بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو عن او واناكسن لغي سيال داود يالا هلكان واقوب جوك تيفي ان راديو كسول وادا برامس اقارا انكو ايقينو شاقابور كلاو سمعين ايو لان يراد سوماليات تان يبور بوركي وحي كدن بيي مشروعه تي ان اي لان يراد لوغو سمعين ايو شاقابور كا ايا واحا طوان كيسانو اي لسو دافي ادو سو كبان اي دالكو كسو كبان اي دقالة سو كي اسلامار كانا كوبع دقالة ايا جري شاقابور لو سمعين ايو بلشي دقيبه دكال دوان قارهان لان يراد sidoo kale waxa arrinkaasi barbar socday dhalinyaro far badan oo shaqalaana isla markaana dhibaatooyin xoogan gudaha waddanka ku wajahay qarkood ayaa go'aansaday in dalka isaga baxaan oo ay tahriib sameeyaan halka qaar kale darbi jiifay noqdeen halka kuwa kalena bulshada ay dib ugu soo laabteen si ay u dhibaateeyaan arrimahaas oo dhan ayaa 10 sano ugu dambeeyay sidoo kale waxa barbar socday oo la xusi kara shaqaabuur loo sameeyay dhalinyarada qarkood halka qaar kalena si iskooda arrimahaasi u sameeyeen sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay 400,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa ka soo qalin jibinaya jaamacadaha dalka ku yaala kuwaas oo qarkood baaga muddo baahsan ku heesho gudaha waddanka Soomaaliya gobolada caasimadda intaba barnaamijkan ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa arrimahaasi waxaana igala qayb gali doona qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo waliba aqoonyahannada ganacsatada halkan ila fadhiya hadii aan si guud barnaamijka u dulmaro barnaamijka waxa taabagelinaya mashruuca waxa la dhaa The Next Economy waa The Next Economy TNE waxaana mashruucan shaqo-abuurka taageeraya ganacsatada yaryar ee dalalka loogu talagalay ee saboolka sida Mali, Soomaaliya iyo Nigeria waxaana barnaamijka kaashanaya waa hay'adda SOS iyo waliba macadka abuurka iyo tiknoolajiyada ganacsiga ee SIMAD waxaana barnaamijka si wada jir halkan igala qayb gali doona duwalla wadal raali ka noqdo Maxamed Nuur Warsame oo SOS T agency ka socda sidoo kale Saadiya Cali ee development iyadana ka socota dhankeeda shaqaalaysiinta iyo Hani Maxamed oo entrepreneurship ta dhamaantii way soo dhawayna markii soo dhawaad way su'aashu ugu horeysa in weydiinayo waxay tahay si guud bal shaqaabuurka dhalinyarada loo sameeyay mashruucyadan socda bal sidee looga faa'iideysan karaa hay'adaha gudagal warsaman Maxamed Nuur Warsame runtii saameyn badan ayuu ku yeeshtay dalalka Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in su'aashay su'aad oo xilli munaasab ah ka jawaabi karo anoo ugu jawaabayo ilmi baaris aan sameeyay ee muddo 8 bilood la soo dhaafay oo risaaja isla su'aashaas aan anoo maati ka rabo inaan jawaabo helo buuggii kuna halkan ilaa 400 baar ka badan halkaas yaalo ayaan risaaj ugu sameeyo maxaa saameyn ku yeeshtay programka Next Comment dhalinyaro Soomaali intaas oo maati sano oo soo socday ilaa 300 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay barnaamijka Next Economy ayaan maati maxaan ku dhahaa sample size ama maati population aan u soo qaatay anoo weydinaayo wixii saameyn uu maati ku yeeshtay programkan ayaga guud ahaan Soomaaliya dhalinyarada aan soo gaabiyay waxaa soo baxday positive result aad iyo aad maartay lagu farxin karo lagu dhiiran karo hadii soo isku soo celiyo 300 oo dhalinyaradii aan su'aalihii u qaybiyay inaan maartay aan wax ka ogaado 100kiiba 1.7 waxaan dhihi karaa waxay ka jawaabeen in uu saameyn aad iyo aad maartay fiican u yeeshtay haddana ayay dad shaqeysto oo amal haasto ha noqoto ganacsi ama shaqo caadi ah bisababi programka 48.7 waxay dhaheen wax shaqo ma helin laakiin xirfad fara badan aan ka faa'iideysanay marka anu halkaas ka duulayo waxaan isleeyahay programkan aad iyo aad ayuu maartay faa'iido u soo diyaariyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxna ku taray way hani bal soo dhow adigana su'aashaad daba soconaa bal dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid tahay waxaad la sheekaysaa dhalinyarada shaqo la'aanta hayso bal mashruuca dhalinyarada faa'iidada ay ka heleen iyo caqabadaha uu leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijkan waxaa ay dhalinyarada ka faa'iideen oo aanay dhalinyaradaas ay ka koo waxa ka mid ah dhalinyaradeena waxay leeyihiin hibooyin badan iyo skills badan laakiin waxay u baahan yihiin barnaamij sida TNA oo kale ah oo ardayda u faa'iideeyo oo wax soo saarkooda soo muujiyo waxyaabo badan iyo skills badan na baro marka sanad kasta waxaa dhacday Soomaaliya inay jaamacadaha arday badan ka soo qalin jibiyaan
ardaydaas aanan u cadeyn horto waxay ku haboon yihiin inay ganacsadayaal noqdaan ama waxay ku haboon yihiin inay shaqaale noqdaan. Soo macadkan TNA wuxuu u ogolaanayaa ardayda Soomaaliyeed horto inay maxallaha wax bartaan, mindset-kood meesha u jeeda ay ogaadaan, waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxyaabaha ay qaban karaan ay ogaadaan, kadibna ay joys heystaan in ayaga entrepreneurs noqon karaan oo loo shaqeyn karo, iyaga inay maxallaha ay shaqaale noqon karaan, skills baran karaan. Soo waxyaabaha ka faa'iidayaan ku waxaa ka mid ah qofka u baahan inuu shaqaale noqdo oo shaqeysto inuu helayo skills iyo xirfado oo ku shaqeysto. Qofkii raba inuu noqdo maxallaha qof ganacsade oo meel isku soo saaro asiga loo shaqeynayo inuu heli karo inuu business plan loo dejiyo, inuu business plan si loo dejiyo baran karo, sidii target market-ka suuqu u ogaan karo, maxallaha inuu investment heli karo, kadibna uu furan karo ganacsi uu asigu madax bannaan yahay. Sidoo kalena dadka kale shaqo la'aan tahay dhalinyaro la'aan, laakiin qofkaas oo shaqo abuur uu sameyn karo. wayahay waxaan rabaa dhanka kale Sacdiye Cali. Sacdiye, bal su-aasha ayaan weli daba soconaynaa, mikrofoonku wareeji. Sacdiyo, dadkan waxay fashireen waad arkaysaa dhanka caqabadaha, haddii aad ka eegto markii dhalinyarada shaqo la'aan badan ay baahsato, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay ku fekeraan. Bal faa'iidada gaarka ee u leeyahay caqabadihii ogaantahay maxaa ka mid ah? Waxaa isleeyahay yacni haddii ay noqoto inuu qofka oo negative ahaan u fikiro ama saameyn ay ku yeelato, maybe ma qofka markuu graduate uu yahay jaamacad dhameeyo oo yacni qofka waxa ugu horeysa ku haminaya waxaa waaye inuu shaqo helo yacni financially oo noqdo stable qofka, laakiin ma dhacdo badanaa. Ani ahaan 2020 dhameeyay jaamacada, horena shaqo ma ka helin. Macadka markii ugu horeysay arkaya waxay ahayd November 2020, markii gabdho saaxiibadii aa dhiganayay oo markaas dhameynayay, markii event waa ka qayb galay. And then maalmahaas markii la fiiriyo maalmaha oo waxay ahayd noloshii ugu mugdiga badan, yacni saameyn badan ay haystay. Then markaa arkay yacni meeshan environment-iga aan aad ku fiican, qofka at least haduu uusan helin xataa shaqo ama loo sameynin ganacsi, macnaha mindset-kiisa ku bedel maayo, wuxuu noqonaa qof active ee meelo galgalo yacni wax barto. So ani from that day maalins wixii kasoo bilaabaday yacni waxaan ku fikiray inaa kusoo biiro maxaalaha environment-igaas si ani nolosheyda hadday noqoto professional ama personal ahaan wax iska bedelaan. Actually weyn dhacday, waxaa kusoo biiray macadka 2021-ka, maxaa ahaa batch 2 ahaa luckily. Kadib waxaan qolab skill waxaa laga soo qaaday qofka oo skillkiisa noloshiisa from basic laga soo bilaabay, waxaas oo loo baahnaa qofka in lagu dhigo markuu jaamacad dhiganayo, laakiin maanan helin fursadaas. Then markaas meeshaana ku qaadayna qofka wuxuu ogaanayaa wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, meelaha uu faa'iidada ka sameyn karo, waxyaabaha uu bulshada ula hortegi karo. Marka ani ahaan waxaan ahaa qof entrepreneurship doortay, tragas doortay. Then hadda alxamdulillah qof business laha ahay, even hadday dhacda xataa inaan shaqo helin, yacni ku fikiray waa shaqo u helin iskoos, anaa waxaan haystay shaqo. Then anaa waxaa ku fikiray in aan businesska i weyneeyo, dhalinyar kale shaqa u sameeyo. So marka dhalinyarada ka faa'iida ka mid tahay oo shaqo abuur ka sameysay? Way waa mahadsantaa. Waan kusoo laabanayaa Maxamed Nuur. Waxaan ognahay arday fara badan inay kasoo qalinjibinayaan jaamacadaha, waxaa ku lamaanaysan in ardayda inta badan dhalinyarada inay leeyihiin saaxiibkii ama saaxiibadii fakultigaasi ka baxday, ani kaasaan baranaa, waa lagu fikirayn suuq ma leeyahay ama adiga ma ku fiican tahay, oo laga yaabo hadda medicine oo kale aad noogu badan in aad loo barto dhalinyarada noocaas oo kale ah, suuq inuusan kulahayn laga yaaba. Marka dhalinyarada maxaa looga baahan inuu ku fikiro intuusan jaamacadda dooranin, macadkaana muxuu ka caawin karaa? Okay, dabcan horta waxaan ka hadlaynaa mashruuc saan umaleynayo, mashruuca Next Economy. Dhalinyarada wax badan ayuu aad maaragtay mindset-kooda wax badan ku bedeli karaa. Marka ay jaamacadda kasoo baxaan, program target-kiisa jaamacadda dhalinyarada markay kasoo baxaan oo ay soo baxaan inuu u gacan haatiyo, waa dareemi kartaa dhalinyarada waxaa waaye process waxbarasho lay kusoo jireen primary, secondary, university, suuqi shaqada iyo xaaladaha suuqa jira iyo wixii maaragtay ma faansana. Marka programka wuxuu aada ugu faa'iiday dhalinyarada marka jaamacadda maaragtay inuu gacan u haatiyo, soo dhaweeyo, qof kasta marka hore core life skill-ka ayagu waa saddexdi bilood u horreysa waaye, qofka inuu isbarto asaga horta muxuu yahay, muxuu ku fiican yahay, dhaktar hadduu yahay muxuu skill leeyahay. Waxaa laga yaabaa adoo dhaktar soo baratay in programka kaa bedelo ku tuso adi inaad tahay ganacsi, qof ganacsi ku fiican.
saddexdi bilood reflection uu samaynayaa qofkii talentkiisu banaan keenaya activity fara badan uu samaynayaa heer qofka markuu gaaro saddexdi bilood inuu dheho ani waxaan ku fiicanahay inaan noqdo ganacsi inaan samaysto ani waxaan ku fiicanahay inaan shaqo noocaas qabto ani waxaan ku fiicanahay inaan shaqo noocaas qabto waa u caddaani That's why marka qofka by the time core life skill dhameeyo chance la siinaa pitching maxaad ku rabtaa inaad mustaqbalkaada ku saleysid traga ama wuxuu rabaa inuu doorto mustaqbalka inuu noqdo ayu halkaas ku cadeynaya waan gartay marka wiilada ku wadaasid barar bixin guud naga sii sida mashruuca tiin eegan sida Soomaaliya loogu hirgeliyo iyo sida bulshadi ay ula qabsatay mashruuca qaabka u shaqeeyo iyo wiiliba nidaamka guud ee filashada dadka ama aad markay kasoo baxaan fikirkood hore ama sidkood hore waxa way maxaad qabani way shaqo inaad hesho income yeelatid sustainable noqoto marka jam dareenka u focus saaraya markuu imaartay 100 dhalinyaro ama 120 150 wixii markaas target ugu jiro markuu qabto training core life skill da loo furaya saddex bilood oo hadda aan sheegayo qof in qofka asaasiga xirfadu asaasiga asaga u baahan yahay inuu noloshiisa maartu ku maareeyo in lagu baro markii hore markii lagu baro qofkana la baro wuxuu yahay asigu wuxuu yahay muxuu ku fiican yahay waxa la siinaa option saddexad bil kadib haye maxaad rabtaa waa aniga ganacsi waxaan ku fiicanahay ganacsi ganacsan rabaa inaan bilaabo okay idea la imaad kuwa kalena waxay leeyihiin 100% waxay leeyihiin waxaa loo ogol inay leeyihiin maartu maxaan ku dhahaa ilaa iyo inay shaqo tagnaa yaqaan noqdaan oo shaqo raadsadaan ayagana waxa loo ogolay in training kale loo fidiyo oo employability skills la yiraahdo oo hal bil soconaayo hal bil markuu dhamaado oo training kaas laga dhiso waxyaalaha laga rabo qofkii shaqaalaha inuu maartii sameeyo oo u guuleysan la shaqada wanaagsan u qaban lahay waxa la geynayaa internship process oo saddex bilood ah saddex bil kale internship kampaniyasha heedaha meelaha maarta waxaan ku dhahay si practical saddex bilood ah waliba frontiers siina waliba hay'ad waxa uu support gareysa transportation allowance marmar qaybta kala ganacsigana oo inta ugu badan waxa way simad island maarta waxaan ku dhahay ay gaanta noogu hayso waxa way ayagana business idea ila imaana business idea laga dhisaaya waa la qorsheeyay la dejinaya ilaa heer ay ka gaaraan inay lacag sameeyaan lacag capital ka arusadaan ah isku filnaashidi gaara business saas ku bilaawdan program marka aakhir kiis waxa way inay qaar ganacsato noqtaan qaarna shaqo helaan oo shaqo galaan dhalinyaro inta laag faa'iideysta marka ogaantaan ogaantayda dhalinyarada ka faa'iideysta programkan laga soo bilaabo 2016 ila daatada hadin dib u xasuusto or target ka ila sanadkan 2022 waxa la rabay inay ka faa'iideystaan 1300 qaybtan Muqdisho 1300 dhalinyarood inuu gaaro ay ka faa'iideystaan sadeed boqol sadeetan iyo toddoba dhalinyaro ayaa waxa iska diiwaan gelisay qaybta employability-ga ama ganacsi maxaan ku dhahay shaqo taga afar boqol afartan iyo toddobana waxaa laga diiwaan geliyay qaybta entrepreneurship ama ganacsiga waa laga soo bilaabay 2016 ilaa hadda qaybta marka oo employability-ga 887 ayaa si sax ah oo ma successful ah program ku dhameystay intii kala drop out ay noqdeen kulli waa dareem kartaa dhalinyarada xiisa ay leeyihiin waa wax marka xoogo wadaanba 704kii oo si sax ah u dhameystay 521 waxay ma arti aan gain internship placement waa laga soo bilaabay 2016 ilaa hadda daatadii markaan soo firfiiriyay hadda 521 ay internship placement ay ku guuleysteen 206 kamidana shaqo ay helen oo haddii shaqeysto oo mushaar iyo mushaar haasto dadkii maartu isku filan waay oo decent job ah dhinaca kale ganacsiga deen fiiriyo 206 ayaa maartu si sax ah programka ka soo dhameysatay 107 waxay soo gaareen crowdfunding campaign wax la yiraahdo crowdfunding waxa way platform ba la siinayaa ay lacag ku arursadaan capitalka oo maartu inay ideagood soo bandhigaan asxaabta familyka dadkan inay soo bandhigaan lacag loo aruuriyo 107 ayaa heerka soo gaartay waxa guuleysatay oo business bilowday oo hanika mid tahay ilaa 80 dhalinyaro hadeen u fiirino waagi program bilowd ilaa hadda Sacdiye Cali ka shakhsiyan sidee ayaad xirfadan baratay aad kugu faa'iideysatay sideena iska ahaan
casharada qaadatay iyo faa'iidooyinka badan ee ka soo galay isku filnaanshaha shaqo ahaan iyo horumar ahaanka shakhsiyan sidee ayaad ku caawiyeen arintan? Kasacdi ahaan barnaamijkan TNA waxyaabo iga caawiyay waxaa ka mid ah marka hore ee jaamacadda dhameeyay barnaamijkan soo galay horta jaamacadda soo dhameeyay laakiin maanan ogeyn sacdi ahaan horta maxaa ka horeeyo maxaa rabtaa inaad ka shaqeysid ku haboon tahay fildhiga aa soo bartay 4 sano aa jaamacadda usoo fadhisay ma waxaad tahay qof employability loogu talagalo rabo inuu shaqaalnimo shaqaalo noqdo mase waxaad tahay qof maxalaa inuu entrepreneur noqon karo fikrad keeni karo ganacsi abuuri karo soo barnaamijkan TNA oo simad ilab ee bixiso marka ugu horeysa qaadanaya waxaa qaatay koorso loo core life skills koorsas waxaa ku ogaaday reflection of myself like inaa ogaado tacdiin maxay tahay maxaa ku fiicanahay maxaa qaban karaa maxay qaban karin weaknesskayga maxaa waay strengthkayga maxaa waay soo marka ogaado kadib ana waxyaabaha awood inaa qabto iyo waxyaabaha aa ku liito oo looga baahan yahay inaa iska dhiso kadib waxaa isoo baxday inaa ahay qof communicationku ku fiican qof time management ku fiican qof noqon karto successful employment am shaqaale maxalaha shaqaalnimadeedu ku guuleysto shaqaalnimadu ku fiican inaa qon karaa isoo baxday kadibna waxaa dhacday inaa track aado trackaas oo lagu magacaabo employability track soo trackaasna waxaa ku barta waxyaabo badan ee ka mid yihiin inaa well-prepared employer aa noqdo inaa interviewgeyga maxalaha interviewga si fiican aa ugali karo su-aalaha si fiican aa uga jawaabi karo inaa maanta CV-geyga markaa qorna CV si fiican aa u qoran karo in network fiican aa magaalada ku leeyahay maxalaha inaa communication-ka iyo decision making-geyga uu aada u fiican yahay taasina waxay sababtay inaa goobo badan ani aa ka helay internship kombaniyana hadda qaar ka mid ah aa ka shaqeeyo so waxyaaba waxaa dhihi karaa aa dhalinyarada kale jaamacad ila dhameysa maanta aa uga duwanaag sacdiya ahaan ama aa dheeraha waxaa waaye inaa barnaamijkaas TNA soo qaatay maanta nolosheeda wax badan ka bedelay oo sidaa u fikiraayo mindsetkeyga meeshaa raba mustaqbalka inaa gaaro meeshaa kasoo tagay waxyaabahaas oo dhan waxa ii kala saaray ee wadadeedu cadaa maanta waxaa waaye inaa barnaamijkaas qaatay so waxyaabaha ka faa'iideyna waxyaabahaasaa ka mid ah way ahay maadaama faa'iido badan aada sheegtay inta hadda ku maqlaynay oo sababna uu yahay maxadkan bulshada kale dhalinyarada kale asxaabtaada isku dayda inaad ku dhiirigelisid si horumarkii iyo guulaha sheegaysid iyagana u gaaraan yes waxaa hadda macadka dhigato qaarna ay soo dhameeyeen dhalinyaro badan oo ani applicationka isaga diwaangeliyay aa u diray aa dhahay maxalaha barnaamijkan barnaamij fiican waa iska diwaangeliyay dhigta qaar hadda successful ah oo ardayda ani aa u diray ee ka mid ah oo qaar hadda ku jira iyaga in loo shaqeeyo business leeyihiin qaarna hadda hertaan ay shaqeystaan oo goobaha laga shaqeeyo ay joogaan oo ay shaqeystaan qaarna markay arkeen ani growthka aa sameynayo eventyada aa ka qayb galaayo meelaha ka shaqeynayo waxyaabaha aa qurayo waxyaabaa aa sameynayo waxyaabaa social media kusoo boosti garaynayo markay arkaan inay dhahaan barnaamijkan aa qaadato maxaawa amasaa noloshaad u bedel maxaawa jaacad isku maraa dhameyne inaad oo barnaamijkan TNA ayaa lahaa simad ay laaba bixiso saas iyo saas iyo saas aada isugu diiwaangeliya ama waxyaabahaasaa ka bartaa kadib inay kusoo biraan soo waxaa dhihi karaa ilaa arday maxaladhahay 20-25 gaarayso aa ka mid ah dadka aan maxaladhahay aa sabab u noqday inay barnaamijkaas qaataan qaarna hadda dhigan weyn wataada maasanta hani maxamuud sidee ayuu kuu caawiyay mashruucan TNE-ga fursadihii aada heshana ka gadaal maxaa kuu suuro galay faa'iido ahaan sideena hadda ganacsigaadu yahay ani ahaan markii kuwa soo galaayo programka yacni way ii cadayd traaga aa rabay inkastoo leeg oo borse silsiin maraayay waa bilaano maxaa la programka nan colife skillka waxyaaba badan aa ku ogaanaynaa waxyaabaa hadda oo sacdii sheegta waxaa ka mid a oo lagu baranayo markii laga soo tagay employability-ga iyo maxaa si wax u qori kartaa si blogin in la sameeyo oo kaleeto waxyaabaa noloshaa oo kale reflection inaa kusameyn kartid oo kale waxyaabahaasna waxaa u imaada cilmina mentriskeen annaga nagu dhiirigeliya inaan sameyno kadib yacni colife skillka markaa dhameynay kadib qof kasta oo tragis uu cad yahay waxaa jira wax interbonship traga lahaayo ani aa ka mid ahaa entrepreneurship track waxaa ku baranaynaa idea generation se u sameynay fikrad se u abuuray haddaa fikrad abuurtid yacni problem ataa fikrada oo wax jira miya dadka oo dhibaato ay ka qabaan hadana hadday jirtana se uga caawinay dadka solution noc u keenay kadib markaa sameyna waxaa ogaanaynaa marketkeena suuqa yacni aa u socono muxuu yahay maxaa nooga horeeyo target customer keena yaawaa dadka a target garenan yaawaa cause adoo waxba ogeynba suuqa iska gashid yacni oo taaga la-aana tahay wax faa'iidana lihid kadib waxaan sameynaynaa day istraatiijiya noocee maraynaa businesskeen dadka ugu gudbin karnaa
ugudambeen inta protracts ku jirno waxa close meen wax laboratorying ina business keen aablawno yaani even waxay raxta ina sameeyno then ogaan in waxaan ina asxaabteen la wadaagno kale to oo dhan waxaan wax shaqeynay miya ma ka fahmi ka heesha adii muksaameena adii haantaada then ma ka sameeyno waxyaaba kale ugu muhiimsan hadaan ka faa'iido waxa kamid ah oo program kiga caawiye and in crowdfunding or bootcamp as sameeyne crowdfunding kas and actually waxa ka saacida waxa kamid ah lacagtaada capital ka marka la imaadid oo family kaaga am friends kaaga am saving kaaga ka keentid then waxa lacago abaal marin ajirto ardada ay ku guuleystaan hadeen qoto markii bijin kala sameeyna qofku ugu oo fikrada fiican oo kale taa la siinayo hadeen qoto qofood ugu horeeyso lacagooda soo aruriyo alxamdulillah waxa qayb galay waxaan kamid noqday dadka oo toban qofood ugu horeeyso lacagooda soo aruriyo then markaas aan ku guuleystay lacag 500 eh taas oo iga saacidii inaan businesskeyga bilaabo oo suuqa ku galo waxyaaba kale taa oo businesskeyga markii macadka laga soo baxay kadib oo i hirgalay waxa kamid inuu businesskeyga business shaqeynayo hada alxamdulillah waxa leeyahay business in online hadu ku iibiya inkastoo wali meel foreign yani position weyn ay gaarin laakiin hada qaab online ku iibiya businesskeyga badanaa wuxuu target gareeyaa gabdhaha hadeen qoto waxyaaba beauty products ka isticmaalayaan ama bags ka accessories waxyaaba qurxinta isticmaalayaan ka gadaal next economy waxyaaba ii hirgalay oo ku guuleystay waxa kamid ah ramadaanka waxa jiray tartan oo la qabanayay oo hindisa la dhahayo tartankaas waxa uu qayb galay ganacsada ahaan ama entrepreneur ahaan alxamdulillah waxa kamid ah qodadkii saddex qofood oo guuleysanayay mid kamid ah kaasoo yaani as dhig kar hadda programka soo gali laheen entrepreneurship soo dooran laheen asan u diyaarsan aan laheen oo businesskeyga si loo horumarinayo presentation ka diyaarsanay business plan key financial plan key hadaan aqoonin yaani ma ka faa'iideysan laheen alxamdulillah waxa ku guuleystay tartankaas hadda noqof ganacsigeed meel fiican u maraa ahay rajaynaysan inuu ganacsi weyn noqdo hadii oo ani fursad heli waayo inaan shaqo helo ani hadda noqon karo qof oo dhalinyarada asaageedo kale tumake oo shaqo siin karto ama shaqo abuur sameyn karto wayahay tartanka ganacsigiisa waa tartan saan ognahay mararka qaar markaad aragto ganacsiyada ganacsi la mid ah balse dhaqaaluhu haysta aad u badan balse liita fikir ahaan kugu soo dhacdaa qofka haddii macadka ka soo baxdo oo kale uu mari lahaa saan uu ka fiicnaa lahaa ama fursadaan adi ku agool lahayd ku fikirtaa mararka qaar qofka inaan kula talinaa inuu macad gala mararka qaar adiga waad shaqaysa taas aad sheegtay aqoona ku wadaa howlahan awoodid waxa soo baratay mararka qof hantida kaa badan ama kaa ganacsi fiican oo isleedahay ma jirtaa aqoontaadi oo kale qofka hadduu ku biirsanaa lahaa ama uu heli lahaa saan ugu dhaami lahaa muu ka fiicnaa yes of course ani hadu waxaan aaminsanahay hadaa fannis fiican helo inaa yani ganacsiyada waaweyn oo hadda xamarka jiro ani asaageyga oo yani waxaan sameeya ama iibiya haddee noqoto number iga badan ama space iga fiicanaysto yani ani waxaa dheeraa sidii kale strategiyada isticmaala ama balanska leeyahay haddii marka fannis oo iiga haystaan oo kala daahilaayo yani waxaan aaminsanahay inaa iiga ka horumari karo oo yani oo dhaafi karo an at the same time haddii iiga oo yani cilmigaas ii leeyihiin oo kale taa ani aan leeyahay inay iigan yani horumar fiican ii gaari karaan ba soo gaarnay su'aal guud inaan idin weydiiyo ninkooda ayaa ka bilaabaa sidee kor loogu qaadi karaa loona joogteyn karaa fursadihii uu sameeyey macadkan TNE-ga bedel mashruuca noocan oo kalaan sidee loogu heli karaa si dhalinyarada ay aad ugu sii faa'iideystaan dabcan mashruucan se loo joogteyn karaa korna loo qaadi karaa si dhalinyaro badan ugu faa'iideysato su'aasha aan ka jawaabo waxaan ku jawaabayaa kalimo ku kooban xasuus aan ku xasuusanayo laba baaq oo laba madal ama maartii xaflad kala duwan laga jeediyay ayaan ku sagaa maartii aan rabaa inaan ku jawaabo su'aashaas baaqi koowaad xaflad qalin jibin ah waxaan u maleynayaa Saacadii inay team code yihiin aan maleynaa oo Tel Afrika dhacay ayaa waxaan xasuustaa National Director Mr. Abdiqadir Dhaqani SOS inuu baaq u diray jaamacadda Soomaaliyeed dhan in ay barnaamijkan xirfada laga dhisaayo dhalinyarada ay ku daraan curriculum-kooda macnaha shaqadan aan next economy hayso waxaa laga rabay in incorporation lagu sameeyo curriculum-ka jaamacadda marka baaq dheer uu ka diray waxa barnaamijkan waa project-na sideedaba waxaa way waqti uu dhamaanayaa laakiin waxa dhamaaneynin waxbarashada ka socota jaamacadda marka halkaas wuxuu baaq u diray jaamacadaha dhan dabcan simad waa jawaabta hore ay ka jawaabtay oo simad ilab ayaa u diyaarsan hab oo maartii maxaan ku dhahaa
شغل برنامج كان أو حرفة لأن يراد السلسينة أيوة كشقيسه كل قدوميها جامعة قدومي كحين جامعة إنجنير محمود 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 على سو نوجوجي سلامك جواب صح وكبهية مركب باقى سدي لقاطو جامعة دن ودقاتان هادو حارك أي بريهان برنامج كان إنجموري يونيفرسيتي بريان إذا نود ودو أو ترين بنا أي بهنا يسو هذه جامعة دن يكون مذوبان إن كومبوننتس كا أو كو لايف سكيل كا employability ga entrepreneurship ka laga dhigo qayb kamida jaamacadaha den waxaan dhigi kara program kan mo baahno maart funds meel ka laga keenayo joogtu noqonaya pass of the maart waxaan ku dhalay si lamida baaqi labaad aan xasuusto oo iidana kulun aan isku keenay entrepreneurship dadka oo internship providers ka oo internship bihiyo ganacsata ayaan isku keenay hal maalin oo kulan aan qabanay halkaas waxaa soo suusta in ganacsata oo shirkad leeyra tabaarak ah soo ka socdo oo halkaas asagana baaq ka jeediyay asagoo la hadlayo maxaan ku dhaa tiimkiisa ganacsata meesh joogan wuxuu meesh dhahay program kan anaguna anfacaya ganacsata Soomaaliyeen aanay dadka ganacsata ee kampaniyasha waa meesh kale aan ka helno shaqaala sax oo diyaarsan la soo tababaro la diyaariyay markuu wuxuu baaq ka diray xurija waxaan rabi lahay hadee lacal la hada fan loo baado ina wada staagno ganacsiyan gacan is qabsano fan kilo baad aan siino labadaas dhinac ganacsata ee jamac jaamacada hadii labadaas baaqsi sax loo lagu jawaabi lahay waxaan huwaa program kan uu socon lahay qof kale ma baahnaan lahayn in maartii waxaan ku dhaqaal laga raadiyo Saadiye Cali isla su'aashaas waxaan ku dartaa fursada bangiyada u banaan hadii ardaygan oo cashirada soo barto oo ka soo baxo nidaamyadaas bangiyada ay dhaqaale siiyaan waxa laga yaabaa in wax badan soo kordhiyo bal ku dar su'aashayda ku socay waa mahadsan tahay anoo tamar samsi raacayo runti barnaamijkan TNA ga maxala barnaamij ay u baahan yihiin waa ardayda Soomaaliyeed oo dhan ardayda jaamacadaha soo dhameysay oo dalka joogta dhanne loo baahan yahay inay ka wada faa'iideystaan not only kuwa Muqdisho jooga xitaa gobolada jooga xaq ay u leeyihiin ani ka ahaan hadii Sacdiil iyo Weedin lahaana waxa dhili lahaa qof walba oo jaamacad dhameeyay waajib waa inay ku noqoto inuu barnaamijkan qaato because of shaqaale mas'uul ah ma noqon karo ganacsadana mas'uul ahna ma noqon karo haduusan barnaamijkan soo qaadanin so that barnaamijkan maadaama hadaba mid kasimad ay lab ee bixiso targetkiis oo tar gooban ay tahay uusan wada qaadeynin maxalla ardayda Soomaaliyeed oo dhan waxyaaba aan kula talin lahaa waxa waa in barnaamijkan lala kaashado dawladda in lala kaashado bangiyada in maadaama hadartan ku xiran tahay maalgelin shishay loo raadi maalgeliyaal maxallahay wadanka joogo oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dowlad ee maalgeliso kadib uu noqdo barnaamij balaaran oo ardayda Soomaaliyeed ee dhan ay ka qayb qaato sidoo kale ay waajib ku noqoto in jaamacad walba laga dhigo maxallahay macad walba laga dhigo sidoo kale ay soo baxaan macad kale oo ardayda barnaamijkan siiyo sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha uu ka caawiyo waxyaabaha uu caawinayo ardayda bismahan hadii wuxuu barnaamijkan wuxuu yareynayaa unemployment wadanka hadii ay yaraato dadka shaqo la'aanta ah ee wadanka waxa badanaa economic growth ka wadanka wadankeenana dhaqaalaha wadankeena haduu bartane runtii waxa badanaa amniga waxa yaraana isqabqabsiga meeshaas waxa ka soo saarmay dad tayo leh soo barnaamijkan wuxuu maxallahay faa'iido u leeyahay wadanka dhan isna only dhalinyarada iyo macdiid iyo waxas soo waxa dhili lahaa maadaama idoo taas laga fiirinayo barnaamijkan dawladda hamaal geliso bangiyada hamaal geliyaan ganacsatada Soomaaliyeed hamaal geliso si arday badan ay uga faa'iideystaan bangiyada waxay maxallahay janis ugu tahay hande maxallada dadka ganacsadayaasha ee had ID-yoyin keensana ee maal geliyaan maxallahay inay review ka heli karaan inay hadhooti maxallahay lacag ku heli karaan inay dhig karaan maxallahay intaas oo share ka rawa barnaamijkan handuu qoco ama ganacsigan handuu balaarto soo eega xataa dakhli iyo lacag uga soo xaroon karto wadanka taas waxba inay ku soo kordhinaysaa way hay waxa siisa hani maxamuud hani adoo su'aashi daba socoto sidoo kale waxaad ku dartaa qofka markuu idiyan fikir uu keensado waxaad arkaysaa 10 qof oo kale isla fikirki iyagana maal gashanayo caqabad ay ka dhalan karto mararka qaar bal sidee loo xakameyn karaa qofka fikirku keensado asoo uu madax banaanan kara ganacsada mararka qaar qof fikirku qaato in iyaga qaataan laga yaabo ka hanti badan yahay in fikirkaadi asaga uu maal gashado taasna si loo hortigi karaa soo koob ku bilaaw yani in selo joogteen kara programka I think waxa xog saara mid uu Saad Warsamo u sheegay in oo ardada hadeen qoto xitaa last year in la siiyo
in jaamacadooda lagu siiyo wax ee banaan ku doona ee noqon co-life skillka cause aad ay muhiim tahay qof oo graduate oo jaamacad soo dhameeyay aan aqoon si application letter loo diyaariyo si loo qoro CV yacni wax aad u xun waa marka jaamacadeen waxaa ku dhiirigelinaa oo ku bogaadinaa in last year xataa qofka one month ku filan qofka di train la siiyo uu yacni ka faa'iideysan karaa haddaa u soo laabto ka internship ahaan dad badan oo waxaa jira fikrada ganacsiyeysto laakiin oo haysanin funds ama maalgelin waxyaabaha hadda programka ka saacida waxaa ka mid ah macadkeen oo kaleeto yacni wuxuu awood u leeyahay inuu bank ugu xero si hadeen u qaadid qof kastana ma heli kara jaanadkaas ani waa heli karaa bcause macadka ka baxay simad family ahay waa heli karaa qofkii macadka baxan heli karaa laakiin dadka dhalinyarta kaleo banaanka joogto waxaa ognahay sanadkii kumanaan qofoda soo codsato targetka la rabana aada u yaryahay marka dhalinyarteen ma kuwada faa'iideysan karaan waxaa hadii oo la awoodi karo yacni next economy kelihii mashruuc ma qaban karo in mashruucyada la badiyo yacni oo dad mashruucyo kaleo next economy lamid a imaadaan si dhalinyarta uwada kaafiyaan ama in public oo sectorka lala kaashado si yacni loo wada kaafiyo dhalinyarta su-aasha kale oo yacni see idea u ilaashan kartaa waxaa waaye yacni haddii unique id la imaatid istraatiiji adig ku gaar la imaatid process adig ku gaar la imaatid I think haddii oo fikrado kulamida ay jiraan oo kaleeto dawe waxaa kala duwanaan kartaa waay borsaskan qofkan see u qancinaya xataa customerka dadkase loo kala qancinaa lagu kala duwanaadaa idiyahan qofka haddii uu borsesku u maraya ama waxyaabaha uu ku dabaqaayo kaleeta oo techniqueska uu isticmaalaayo wuu ka duwanaan karaa so I think haddii waxyaabahaas dhan aa xoog iska saartid waa ka duwanaan kartaa successful entrepreneur oo noqon kartaa batahay aad baad u mahadsantahay hani adigana guud ahaan inta aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan waxaana barnaamijkan sida la sheegaba hay-adda soos iyo weliba macadka horumarin teknolojiyada ee ganacsiga simad ilab ee barnaamij ka qayb qaadanaya waxaa marti iigu ahaa kala qaybgalay maaday ka gaartee maxamed nuur warsame sacdiye cali iyo hani maxamuud dhammaan aad baad u mahadsantahay adigana tabraaxi kaanu dib ugu kulmi doono nabadgelyo wa mahadsantahay.